Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furmay shirkii 12-aad ee madasha wasiirada Geeska Afrika oo looga hadlayay xoojinta iskaashiga horumarinta dhaqaalaha ee wadamada Geeska Afrika. Madashan ayaa barbar socotay shir sanadeedka 2024 ee Bangiga Horumarinta Afrika. Madashan ayaa waxaa lagu soo jeediyay waxqabadka hindisaha iyo khariidada hirgelinta mashaariicda horumarinta si sare loogu qaado ka hortagga dhibaatooyinka kale ee la xiriira dhaqaalaha. Shirkan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Axmed Shide, iyo madaxa Baanka Horumarinta Afrika, Maria Lowry. Sida la og yahay, wafdigan uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide ayaa ka qayb galaya shirka sanadlaha ee Baanka Horumarinta Afrika ee ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ayaa halkudhig looga dhigay isbeddelka Afrika, kooxda Bangiga Horumarinta Afrika, iyo dib u habaynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee caalamiga ayaana lagaga wada xaajoonayaa.